labaha maanka caasimada soomaaliya ee muqdisho ayaa bilaabay howlgallo ay dadka ugu warurinayaan koofiyadaha iyo cimaamadaha sida ay warbaahinta u sheegeen ilo kala duwan howlgalkan waxaa fulinaya ciidamo lagu daadiyey iskoysyada magaalada muqdisho kuwaas oo dadka iyaga oo aanan wax faahfaahin ah siinin ku amraya in ay soo wareejiyaan labadaasi ayuu yidhi hal ilowreed haweenka quudhooda waxaa lagu amrayaa inay furaan indhashareerka ayuu yidi qof kale oo xoggaal ah ilay haddana ma aanan arag haween laga qaadayo indhashareerka ama lagu amrayo in ay wareejiyaan ma jirto cid kamid a hayadaha nabadgelyada dowladda federaalk soomaaliya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday go-aanka lagu joojinayo in magaalada lagu dhex qaadan karin koofiyadda cimaamad iyo sidoo kale indhashareera balse tallaabadan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli bishii lasoo dhaafay ay caasimada wajahday weeraro taxano qaraxyoah kuwaas oo lagu beegsaday xarumo ganacsi oo amarka dowladda ku xiray kaamarooyinka c c t v da loo yaqaano sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka dowladda soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa loo isticmaalin warbaahinta ayaa si hoose ugu xaqiijiyay warbaahinta muqdisho in labadan amar ay kala dambeeyeen aysan u wada dhameyn si guud hay-adaha nabadgelyada xitaa latashi guud lagama sameyn iskaba daa in loo sameeyo sharci ama wargelin guud oo la siiyo dadweynaha si ayago nuglaadaan ciidamada taas oo baajin karta isku dhacdhii ku daato ayuu hadalkiisa sii raaciyay muqdisho ayaa xasilooni amni ku naalooneysa ku dhawaad muddo sanad ah iyadoo aysan ka dhicin wax qaraxyo ah ama weeraro lagu galay xarumo dowladeed hoteelo ama maqaayado ay dadka shacabka ay ku badan yihiin isbedelkan amni ayaa waxaa loo aaneynayaa in kooxda al-shabaab uu dagaal uga furan yahay furimaha dagaalka islamarkaana aysan fursad u helin inay carqaladayso nabadgelyada fareysinka dowladda federaalka ah ee soomaaliya sidoo kalena laamaha ammaanka dowlada soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee caasimadda muqdisho